wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinta diblomaasiyadda ee caalamka degdegga ah. Warbixintan waxaa ku soo gudbin doonaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee Ruushku ku guuleystay ee saacadihii ugu dambeeyay qabsaday warbixinta Ereg Galbeedka. Ugu dambeynta, Ruushka oo hawada ku qabtay gantaalka ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa ee NATO, sirtii dunidana ka helay, iyo macluumaad kale u diyaar garooba. Ugu dambeynta, dalka Ruushka wuxuu gacanta ku dhigay mid ka mid ah gantaalada naadirka ee maalmihii ugu dambeeyay dhibaatada ku ahaa, waxaana Ruushka si guule ay ugu qabatay hawada gantaalkani oo wax dhibaato aysan soo gaadhin. Kana wargeyska dalka Ingiriiska ee Daily Mail oo sheekadan shaaca ka qaaday. Tan waa jarida Yuresh Times ee kasoo baxday dalka Hindiya oo falanqaysa militariga oo shaacinaysa dhacdadani in argagax ay ku noqotay dalka Ingiriiska oo soo saaray gantaalkani. Tani markii Ukraine la xaqiijisay keenista gantaalada duufaanta ama Storm Shadow ee riddada dheer ee boqortooyada Ingiriisku ay soo saartay, waxaa loo adeegsaday in lagu garaaco bartilmaameedyada aad ku sarreeya ee dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiri doona war xun oo Ingiriiska ah iyadoo ciidamada Ruushku ay soo bandhigeen gantaalka wax dila oo muuqday in gacanta ay ku dhigtay Ruushku. Militariga Ruushka oo ka tirsan qaybta iska wax u qabso ee lagu magacaabo Saswolf ayaa soo saaray muuqaalka dhammaan gantaaladan Ingiriiska ee Storm Shadow ee Kuruska oo lagu qabtay bartilmaameedyo ay ku weeraraysay Ukraine. Dmitri Rogozin oo ah madaxa xarunta farsamada militariga ee Saswolf ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka RIA Novosti, isagoo soo bandhigay muuqaalka gantaaladani oo haba yaraatee wax dhibaato aysan soo gaadhin, isagoo gantaalkan uu ku soo dhacay beer gilee ah oo gogol u noqotay qayb yari oo lagu talagalay oo keliya ayaa laga toogtay si wanaagsan ay hawshan u dhacday. Gantaalka waxaa loo kala qaybiyey dhowr qaybood oo ay sameeyeen khubarada farsamada isla goobtani, qaybta qaraxa iyo qaybaha isugeygeynta iyo unuga kantaroolka. Dhammaantood si gooni ah ayaa loo furay, baalka ayaa la laalaabay si sahlan is loo qaado, ayuu yidhi Rogozin. Rogozin wuxuu intaa ku daray in gantaalkan uu isticmaalayay qalabka elektaroonigga oo aad u sarreeya oo xariifa, taas oo sahashay inuu adkeysan jiray culayska xad-dhaafka. Qaybaha ugu muhiimsan ee gantaalkan waxaa lagu rajiyey khubarada farsamada si ay u daraaseeyaan shaqadiisa, Rogozin ayaa intaa ku daray, isagoo tilmaamay inay tani u ogolaanayso warshadaha difaaca ee dalka Ruushka inay helaan sadaqo uga timira galbeedka iyo hababka ugu waxtarka badan ee looga hortagi karo gantaaladani mustaqbalka. Maaha markii ugu horreysay oo Ruushka uu soo rido gantaaladani Storm Shadow ee Kuruska ee riddada dheer ee Ingiriisku ay soo saarto ama uu ka daba tago burburkooda oo uu soo helo. Ciidamada difaaca cirka Ruushka ayaa ka hortagay oo soo riday dhowr ka mid ah gantaaladani tan iyo bishii May. Si kastaba ha ahaatee, markii ugu horreysay ee la qabto, ciidamada Ruushka ayaa ka hortagay oo soo riday dhowr ka mid ah gantaaladani tan iyo bishii May. Si kastaba ha ahaatee, markii ugu horreysay ee la qabto oo la xaqiijiyey gantaalka oo waxyeel aysan soo gaadhin, muxuu Ruushku ka samayn karaa gantaaladani duufaanta ee Ingiriiska? Sawirada lasoo bandhigay gantaaladani ee u muuqday kuwa saxa ayaa keenay in laysla dhexmaro in gantaalkan uu cilladoobay ama ay soo rideen nidaamyada difaaca ee Ruushka. Qaar ka mid a ilaalada militariga ayaa xitaa la yaabay in gantaalkan lasoo riday iyadoo la adeegsanayo nidaamka jaamarka elektaroniga ee Ruushka, gaar ahaan maadaama ciidamada Ruushku ay adeegsanayeen nidaamka EW ee ka dhana gantaalada uu soo saaro Mareykanka Himaras oo Ukraine ay adeegsanaysay. Si kastaba ha ahaatee, gantaaladani ee duufaanta ayaa la rumaysan yahay inuu iska difaaci karo ciriiriga ee elektaroniga. Gantaalada Storm Shadow oo ah hubka riddada dheer ee la geeyay Ukraine, sida joornaalka difaaca Ingiriiska u dhowaan sheegay, waxaa loo adeegsaday diyaaradaha SU-24 in ka badan 500 bartilmaameedyada qiimaha sare ayaa lagu weeraray gantaaladan Storm Shadow. Sida dhulka deyrka adag ee Ruushka uu maamulayo, la yaab ma laha in qaar laga yaabo in si lama filaan ah gantaaladani ay u lumin karaan qaybtooda ee dagaalka ama cillado, gaar ahaan maadaama nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka ay shaqeeyaan saacad kasta. Tan waxay meesha ka saaraysaa xaqiiqada ah in Ukraine ay isku dayday inay ka hortagto toogashada gantaaladani ee Storm Shadow. Marsii horeysay, warbaahinta ayaa warisay sida dadka reer Ukraine ay u isticmaalaan gantaaladani si ay u mashquuliyaan difaaca hawada ee Ruushka oo ay ku ogolaadaan in gantaalada Storm Shadow ay gaadhaan bartilmaameedyadooda. Falanqeeyayaasha militariga ayaa sheegay in Ruushku ay soo rideen wax yar oo ka mid ah gantaalada Storm Shadow gudaha Suuriya.
waxaa laga yaabaa inay sanayn markii uu horeeyay ruushku soo rido gantaaladani oo helo sifooyinkooda si kasta ha ahaatee waxaa hubaal ah in loo soo adaalinayo sida guul weyn taas oo leh saameynta la rabay ingiriiska iyo faransiisku u welweli doonaan inkastoo laga yaabo inaan meesha laga saarin natiijadani ka hor inta gantaalkan aan la soo ridin ukraine waa hal khatar oo had iyo jeer miiska saaran si kasta haatee qaar ka mid a falaqiyaasha militariga waxay aaminsan yihiin inay jiraan wax badan oo ruushka uu samayn karo gantaaladani halka qaar ka mid a ay tilmaameen in tiknolojiyada loo adeegsaday gantaaladani ay iska lahaayeen sideedamaadkii falanqiyaasha badankood waxay aaminsan yihiin in moscow mar hore ay u diri lahayd kooxaha daraasaadka sameeya gantaalkani fikirka baahsan ee falanqiyaasha militariga ayaa sheegay in tiknolojiyada reer galbeedka aysan xiiso u yeelan doonin ruushka maadaama tiknolojiyada hadda ay dhisayso tiknolojiyadii hore ee duugowday mar la weydiiyey waxa injineeriinta ruushku si gaar ah ay uga raadin lahaayeen gantaaladani khabiir ciidamada cirka ee hindiya ah iyo taageer weyn oo dagaalka ukraina fajener thakor wuxuu sheegay in kisakow qaabaynta ruushku wuxuu xiisaynayaa tallaabooyinka loo isticmaalo gantaaladani si loo dhimo raadaarka iyo saxiixa kulaylka oo ay ku jiraan dahaarka raadiyaha rinjiyeynta iyo qalabka elektroniga ah matoorka gantaaladani storm shadow ayaa sidoo kale laga yaabaa in ruushku uu raadin doono sirta guud ee suurtagalka ah balse si kasii badan taakor ayaa ku nuuxnuuxsaday in ruushku uu si cadaalada u xiisayn doono ogaanshaha farsamooyinka ee loo isticmaalo aqoonsiga bartilmaameedyada iyo sidoo kale elektroniga iyo sifooyinka loo isticmaalo si looga hortago dagaalka elektroniga iyo jaamarka gantaalada kuruuska ee storm shadow ayaa loo taxgeliyaa gantaalada ugu horumarsan ee adeegsada raadiyaha sawirqaadaha iyo cabirka sare ee aqoonsiga ee bartilmaameedka sidoo kale wuxuu isticmaalaa nidaamka GPS tixraaca dhuleed haddii dareemaha gantaaladani iyo taageeraha qalabka elektroniga iyo softwareka uu helo ruushku waxaa loo isticmaali karaa si kasii wanaagsan si loo fahmo awoodaha dareemayaasha iyo hababka bartilmaameedyada looguna faa'iidaysto wixii cillada ah intaa waxaa dheer waxaa loo isticmaali karaa in lagu horumariyo nidaamyada ruushka mar la weydiiyey khabiirka ciidamada cirka ee hindiya in daraasaadka gantaaladani ay ka caawinayso ruushka inay horumariso difaac ka dhana wuxuu sheegay ruushku wuxuu durba qabanayaa shaqo wanaagsani oo kaga hortegayo gantaaladani ee storm shadow daraasaad faahfaahsan oo ku saabsan gantaalka marka loo eego sifooyinkooda ee raadaarka waxay u ogolaan doontaa nidaamyada ee ruushka ee difaaca in diiradda ay saaraan sifooyinka gaarka ah ee lagu talagalay la socodka ee hagitaankooda falanqaynta jariiradda Eurasian Times ayaa lagu soo gebagabeeyey ruushka oo gacantiisa ku helay gantaalka ingiriiska ee horumarsan waxay u badan tahay inuu sabab u noqday qalalaasaha reer galbeedka sababaha muuqda ee kor ku xusan ee ukraine in nidaamkani gantaalada storm shadow loo isticmaalo in ukraine ay ku bartilmaameedsato buundooyinka istaraatiijiga ah ayaa ka dhigaysa mid xiiso badan in ruushka uu qabsado tani waxay u adeegi doontaa sida caawimaad oo si wanaagsani loogu horumarinayo waxbeddelka cusub ee qalabka dagaalka elektroniga ah gantaalada storm shadow oo si wada jir ay horumariyeen faransiiska iyo ingiriiska waxay halbowlo u yihiin gantaalada ee reer galbeedka ugu muhiimsan